waxay ku leedahay mudnaan Allah subhanahu wa ta'ala 2022 kan joogay inaan 23 kan tii kare waxay tahay badna markii la yiri goj cade iyo garawaaga ayaa dagantiin ee saacad kaliya lagu qabsaday ayaa la yiri idin kala qataaray wadankii busaarad ka dhacday sanadka sanad xun buu haynaa haddii aanu heer Soomaaliland bulag yar buu haa لكن waxaan shanay 23 sano ku wadaan maxay aan ku tabacnay deewaar maanta waa saxda laga soo bilaabay dooriyaha wadaagaysay heel hadii nin walaal halka keenay Cumar Maxamuud wuxuu keenay dhexda signika Ciise Maxamuudin taa in leeg buu keenay dashiisha keenay wasangali ba keenay leelkasa keenay idin faala keenay shacabka magaalada Burco ayaa ugu dambeeyay xaqiiqada ogaaday waxayna qaateen calanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee buluuga taasna waxa ka sii daran markii uu boqor buurmado weerar culus ku qaaday beesha Habar awl isaga oo sheegay in dhacdooyinkii sanadkan ugu waaweynaa ee uu soo joogay ay kamid ahaayeen in dhul bahanta ay u qabeen in ay sanciidana u soo gurmaneen oo markaasii boqor buurmado uu tirinayo qabaailkii harti ee soo gurmaday sidoo kale waxa uu sheegay markii la jabiyay ciidankii Soomaaliland gaar ahaan markii beesha Habar jecel xuduudeeda la imaaday sababtii loogu gurman waayay isagoo weerar culus ku qaaday beesha Habar awl oo briis dhacay u keentay furimaha dagaalka gurmadna uga dhigtay isagoo markaasina dhanka kale sheegaya dhul bahanta gurmadkii ciidan ee uu ka helay deegaanada kale ee dariska laah ee beesha harti dhamaantiin si shar garay muuqaalkan waxaan idin kula wadaagi doonaa sheekada la yaab kale xilligan ka taagan bannaan baxyaal reer Burca ah oo wata calanka Soomaaliya weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Muuse Biixi iyaga oo sheegay in sanadkan uusan u ahayn sanad fiican Soomaaliland waxaana ay sheegeen inay aaminsanaayeen in ciidankooda aysan jirin cid jabin karta xataa Ruushka iyo Mareykanka hadii ay la dagaalamaan balse xaqiiqada ay ogaadeen 25-ka Agoosto qaarkood waxay leeyihiin waa la saxray ciidanka halka kuwa kalena ay qirayaan in caadi loogu awood shaqtay dhamaantiin si degan u daawada muuqaalka siina sheer galaya lana wadaaga saaxiibadiina waxba yaana waridin ku daalina daawasho wacan halkani waa Darwish TV aniguna waa kaptan Cadoon saaxiibayaal qadaca deeq baa leeyahay deeqo waxaan ku wadiinay sanadkan dhamaadka maxaad ugu la yaab badnaa intuu sanadku soconayo ama aad la yaabtay ama waxa ku xasuun doontaa waxa ay ugu la yaab badnaa markii la yiri goj cade iyo garawaaga ayaa dagantiin ee saacad kaliya lagu qabsaday ayaa la yaabay anigu dooriyaha wadaagaysay heel hadii nin walaal halka keenay Cumar Maxamuud wuxuu keenay dhexda signika Ciise Maxamuudin taa in leeg buu keenay dashiisha keenay wasangali ba keenay leelkasa keenay idin faala keenay heer yar yara ninka dalka aan ku ogaa ee dalka dagaalka galiyay heerka markan heer wada hadalay saacad Muuse aniga ii keenay Bariis haysta ahoo dhacay yar iyo oo ii waa ku garab taagnay dagaal Bariiska xabada hidaya waxaan habar jacay haddaan nacasiyeen aan nacasiyeen aniga wax laada sayid sana waxaan ku wadiinayaa sanadkan tigay maxaad la yaabid ugu la yaabnaa ama aad ku xawsan doontaa wallahi alxamdulillaah horta hadii nabad la haysto waa maashaallah ilaahay baa mahad iska leh oo danabada wax ka qaalisan ma jirto hase yeeshee adduunyada ilaahay adduunyadana de guul iyo guul darreba waa loo joogaa marka wax la isla qalinku ha shaqeeyo qoli baa naga daalay qabiil baa naga daalay shidaalka qodateen maxaad ay wax naga daalay maxaad ay khayrka ay la tartantay baan islaahay laakiin waxaan shan iyo laba iyo siddeed sano ku wadaan maxay aan ku tabacnay deewaar maanta waa saxda laga soo bilaabaya laakiin khayr waxa gool guul iyo gobol maan rajaynaynaa waxay ku leedahay mudnaan walaal Allah subhanahu wa ta'ala 2022 kan joogay inaan 23 kan tii kare taasan ku sii xasustaa haa sidoo walaal dhay walaal magaca Arfaad Arfaad waxaan ku diinay su'aal koransa sanadkan aan guudgii dambeey ku jirno bal maxaa kugu la yaabadna waxay kugu la yaabnaa ciidankii la qataaray wadankii busaarad ka dhacday madaxdi iyo casho loo qaaday dooddu wadanka sanadka walaal sanad walaal boo daru gaal madaxdi casho loo qaaday oo qaaday yaa walaa oo tago sanadka oo sanadka ugu bisaarada badnaan arko ciidankina la qataatay xaduudkina la qaatsiide buurtina la galay gacaliba haa walaa isna walaayaa sanadka tii walaa waxaan ku xusan doonaa sanadka sanad xun buu haynaa haddii aanu heer Soomaaliland bulag yar buu haa sanadka dhibaatooyin fara badan way nagu dhacay ee waa tu koobada horta waxa weeyaan deen waxaan dawladnimadeena Soomaaliland ayaa fashilantay oo Muuse fashiliyi ee hadii bidimka reeriba islaayay reeriba isnaay ciidankii baa la laayay ciidankii baa talaxumay fursad xumo ku jabay de taariikhda sanadkan waxa weeye taariikhda xumada uu noo geystay
وليبا وصبويين فرس محمدين يو حوي ما محمدين وصبيحي كمدنا قهر سوا معها مركز سنة كي لهي وحنا لا يا خير هنا قدر فيو حوي يدي حوي محوي كمان وليبا عيبا نود منا مركز سنة صوص لا فلاتنكا بارتشينا يو لهي دي حوي سنة وعشان نقضوا عيبا هنا إنه دي سكا يعني تف تفنا كودي مركز إن اللي يبقى سكا بدا إن وحنا كلوا عن لا يا بين أو يلي أنا أنا قادم وعي إن ما دي إن أنت إن أنت بورتا أسكا جلان أسكرتي أسكر وضم مرة سوتو وجلس كل هاي إحنا نافعوا روحا نقوله يا بنا يا نارني وحى هاي قرصيرة قرصيرة نقوله يا بنا وحى نارني ها دي قارن نوها سو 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 بيرجين إيشة بنا نقوله يا بنا ده وحى نارني كوري يودا كا قرصا على ده بنا نقوله يا بنا وحى نارني سنة كمان تا يا بعيد يا بعيد ها يا بعيد هنا ها أيا نقوله يا بنا ها لا يا فيك أنا كده سبوا سنة حكم إذا ليك إسلام كله فرحة الله كولي بس كصوت واحد يقف ميد ولا كصوت ضبيو حبيبي يا بنا مركب كان صارين الشمال لين تروح كمل في عن عمريو مع الاعتراف كنا نسود وعي ده مكان الدقيق وغصيبة بيله الشمال لين يبغون هو كقاتي ما حكوا له يا بعض سمعنا بسمع كان يقول يا بنا هذا سقولة يا بنا هذا الشعب كان يا بلو قد قال كله سأنود آمين سنة إن إذا ماذا سمعنا لين قال نجيبين كرين iyagoo Faisal Abdi Bootan ugu yeereen Khalid bin Walid ama sidoo oo kala markaasi harti liqe go'shaadana waxa ay sheegeen ay keensan doonaan xaasaskooda oo halkaasii ay ka dhigan doonaan magaalo cusub balse wax walba waxa ay isbedeleen darbaaxadii hubka dhigista ee 25 Agoosto lagu sameeyay taas oo ilaahay haatan uu ka soo jawaab ilaahay maamulka Soomaaliland wixii ku dhacay ciidamadoodii awooda badnaa ee korka u dhaafay 5000 askari ee ku jiray tariska go'jacade oo sabiixii iyo wasaaradiisa gaashaan dhiga oo faan boonto iyo sidoo kale waxba soo marin jiray baraha internetka gaar ahaan magaalmihii ama bilihii dagaalada qaran ee ka socdeen ee laascanood isagoo amar walba oran jiray ciidamada qaranku guulo ayay ku tilaabsadeen ayaa wasaaradiisa gaashaan dhigu waxay qodheshan 20 Agoosto in ciidamadii Soomaaliland ay ka soo guureen gobolka Sool sidoo kale ay jiraan ciidamo jidkii ka lumay taas oo shacabka Soomaaliland uu cuntay weeyday hadaba daawadaadu maxaad is leedahay waa ay ku dhaceen ciidankii ilaahay xilligan aan loogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyadoo taliyaashi ciidamada laba sarkaal oo muhiim u ahaa ciidankan hoggaamintooda ay gacanta ugu jiraan ciidamada SSC ee GSH ah isku soo wada doob darbaaxooyinkii ku dhacay ciidanka Soomaaliland ee argagixisada waxa ay maankii iyo maskaxdiiba u soo celisay shacab 32 sano lagu abaabinayay in aysan jirin cid dhinacooda dhul